sida nolosha bulshooyinka dunida oo dhammi isku beddelayso, si la mid ah ayay midda Soomaaliduna isku beddeshay. Sida guryihii ay geli jireen, dharkii ay xidhan jireen, dheef waxay qaadan jireen, iyo qaababkii ay isku guursan jireen Soomaalidu, kulligood waxay noqdeen kuwo isbeddelay ama barkood beddelmay. Inkastoo isbeddelkan yimid, haddana waxaa soo siyaadaya dhaqamo bulsho oo intii hore ugu dhaqmi jireen, gaar ahaan dhinaca guurka. Dhaqamada dhowaan soo galka ah ee sida aadka u soo badanaya ayaa waxa ka mid ah in dhallinyarada ragga ay marka ay meherka ka soo baxaan kadib ay booqdaan guriga gabadha la mehersaday si ay sawirro ula soo galaan, isla markaasina ay ugu faafiyaan baraha bulshadu ku wada xidhiidho farxadda lamaanaha isguursaday. Haddaba TV-ga Saab ayaa dhowaan waxa uu u kuurgalay balse uu arrintaasi wax uga ogaado xogna bulshada uga siiyo. Magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah magaalooyinka uu ku soo badanayo dhaqanka ah in meherka kadib la tago guriga inanta isla markaasina sawir lala soo galo. Haddaba intii aanu ku guda jirnay warbixintaasi ayaa waxaa noo suurta gashay in aanu wax ka weydiino dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa, waxaanu la kulannay qaar iyagu taabaxsan fikirkaasi. In meherka kadib la tago guriga inanta anigu waxaan u arkaa arrin iska caadiya, sababtoo ah waxaa waqti wada qaadanaya asxaabtii iyo faamiligii iyagoo xusaya isla maalintaas. Anigu waan samayn lahaa haddii ay dana badan imadaan oo ah inay inantu kaalay tiraa ama ay tiraa ama inaan anigu jeclaystayn inan tago, waan samayn lahaa khasab maaha. Haddaan arrinkaa aanu soo noqdo min aniga rood ahaan arrinkaa meherka kadib inanta gurigooda inaan la tago waxaan u arkaa sax, waayo inanku inantii wey la siiyey soo maaha, wax khalada muu samayn. Ama sanadka bacdi ha tago ama maalinta la siiyo ha tago, arrinkaasi waa sax weeyaan, wuu tegi karaa. Wax caqabadoo dekahor taagana ma jirto. Inkastoo arrin cusub yahay, haddana anigu markii aan maskaxdayda la kaashaday arrinka aan eegay waxaan u qaatay inuu sax yahay. Way jiraan hablo aanu asxaabnahay oo meherkoodii kabacdi inankii ay guursadeen reerkooda u yimiday wuu jiraa, oo dee waana soo arkay qaar badan oo layga shakiyeyna way jiraan. Haddaba taas beddelkeeda waxaa jira dhalinyaro iyaguna ku nool isla magaalada Hargeysa, waxaana ay arrintaasi u arkaan mid aan dhaqanka waafaqsanayn. Aniga fikir ahaantayda, markii hore dee wax la samayn jiray kaminsoon wax la ilaabay dadku soo geli jireen, yacni inankii inanta ismeersanaya inta aana ismeersan ka hor ayay soo geli jireen sawirro. Anigu shaqsiyan sawiradaas marka hore waxaas tan dambaaya yar dhaaltaan yara aaminsanahay, laakiinse aniga cadal ahaantayda iyo fikir ahaantayda horta anu shaqsi ahaan maan sameyn arrinkaa. Marka saa meherkan looga imaado in inanta gurigoodii la tago ay xididkii joogaan, hablaha saxaabteedii joogaan, jaarkii joogaan, de inaan soo dhex istaagan sawir la soo galo wallahi wiigu yar adag, waa arrin horta aniga aad igu yar adag, anu shaqsi ahaantaydana maan sameyn. Dhinac marka laga eego de diinihii inuu kuu bannaantayo de xaaskaagii weeyey mogti, oo waxay keen qurux badan tahay marka hore idinku oo aan isqabin inaad sawir soo wada gashaan. Haddii marka waxaan ku yidhi aad ismeersataan meherka inanta lagu siiyo way yara dhaantaa ta hore inaan idinku isqabin inaad waxaan ku yidhi diyaar kaa samaysaan. Dhalinyar aanu saaxiib nahayna oo arkaa sameeyey ma arag, laakiin dhalinyar kale oo de magaalada ku dhaqan waan arkay oo sameeyey, dee waxaan odhan lahaa anu iniga yar diyaar kaasaan yara odhan lahaa. Haddaba si aan wax uga fahanno qaababkii ay Soomaalidii hore isku guursan jireen iyo weliba in uu ka mid ahaa dhaqankan ah in meherka kadib inanta gurigooda la booqdo, ayaa waxaanu wax ka weydiinay abwaan Yuusuf Cabdille Cismaan oo ku magac dheer Yuusuf Shaacir. Hadii jeer dhaqanku wuu isbedbedelaa waqti marka la joogaa waxbaa kusoo korba. Marka dhaqan la leeyahay noloshii hore dee dadku reer miyiga waxa nolosha miyigu dhaqan asturanoo kulankeeda iyo waxeedoo dhammi xadidan yihiinoo ayuu ah. Marka inanta berigi hore marka lasoo doono ee loo soo geed fadhiisto xoolo la odhan jiray gabaatina waa la keeni jiray, imika halkan yaradka gabaatiga baa lagu sheegaabe gabaatigaasi dhowr neef oo geela ama qori ama wax markaasuun la kala fudud oo lasu dhiibaabi waxa. Marka waxaa dhici jirtay marmar in la yihaahdo inanta iyo inanka la isuso oo dhowr habeen inanka iyo inanta guri, waxaa laga yaabaa dadka inanta soo doona inay socoto ahaayeen boo aanay degmada markaa ahaynoo saas.
رقم كينه هوري ساسو سوكو رقم أسلوبي سن أيوها دانكا كالي أبوان يوسف شاعر لفتيسا أيان وحكا ويديني بل سيدا وواركو دقان كان عصوبيا إن قبط دا قوري قود الله بوغدو مهركا كدب إسلام مركاسينا ساور للا سوغلو مركا مهركو دعوين أنت قوري قودي بالتقية حالا تغيي وحسو عاشو تيم حالك دوني إلا ريركو أروس ومبا هنا ساور لقلئي ريركي بوحبال لوسي دا يوحالا ليه إنك يوحو ليه ek dhaqan ka Soomaalida marka doonaysa asaliyan wax la oran jiray cida inuu tago nafar marnaayay inaan ugu tagin bal ka warran reerka inanta as ku cusbaydeen ee sodohdi dumaashidi sodobgi seedigi marka guriga tagto ee taada sawir baan u socdayba waxay muujinaysa mas'uuliyadda raadada aya markaba muuqanaysa hadii cilad jirto guriga oo kale oo ama dad xanuusanaya ama geeri dhacdo ama yaani arin yimaado reerka wad booqanaysa laakiin waska lugaynaya sawir baan soo doontay wax reerki loola taga ma aan raayina qab dhaqanam inoo ma ahaan jiray afar inoo yar yar oo socdo gaari yar oo saarbaashii oo tawntana ama farosa inta halkan soo tagay ilaada reerki baan sawir ka doonayna taasi ma aha wax wax umadiibsan kareysa ma aha waxa kale isweydiin la inanki reerka inankoodi gormaa loo tagay ina kuma hor lahayn ila labada qof way suu guursadeen inantu ma intee hablaq haystaanaysa inankii guursadeen heerkooda ma soo eegayay oo sawir la soo galay ma oranaysa dama oranaysa Cabdirashiid Cali Barre Saab TV magaalada Hargeysa adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab asriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada Dahabshiil hadaba macmil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigu oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.